kuna warbaahineedkiisan uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani isla markaana ay goobjoog ku hayeen xubno kamid hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka wadani iyo qaybo kamid ah gudida fulinta isla xisbigaasi waxa uu mar kale ku celiyay in heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee ku aadan balaarinta marsada weyn ee caalamiga dekada Berbera ay ku jiraan madmadow fara badan oo xukuumadda laga rabo inay shacbiga u bayaamiso isla markaana u cadeyso hore uma taageerin haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daahfuran oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin heshiisyada xukuumadii kala dambeeyay ee kulmiye la galeen dalka aynu jaalka nahay saaxiibkana nahay Imaaraadka waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi iyadoo shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas waxaa ka marakacaya mugdigaas in la sameeyey shirkad loogu magac daray Somaliland Investment Company oo aan sharciga samayskeedu waafaqsanayn shuruucda Somaliland horena aan uga hadalay shirkadana mowqifka xisbigu waa mowqifkii hore u cadeeyay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland u soo jeediyay inay soo bandhigto qaabka loo lunsaday dhaqaalihii loogu talagalay biyo balaarinta caasimadda Hargeysa gaar ahaan mashruuca wasiirka biyuhu tilmaamay inuu fashilmay ee Xunbaweyne waxa weeye mashruuca biyaha ee Xunbaweyne boqolkiiba 60 shacbiga Somaliland waxay naawilayeen oo rajo ka qabeen inay maalin biyo cabaan biyahaasna ay ka helaan mashruuca Xunbaweyne dawladii kala dambeeyay Somaliland mid waliba rajada shacbiga way xusaysay xukuumaddu ha u cadeyso shacbiga waliba madaxweynuhu ha u cadeeyo maxaa fashiliyay miyaa la fashiliyay nin juxal oran jiro Arab ahaa ayaa maalin isagoo meel maraya ninkii xagaad ku socotaa suuqa ku socdaa buu yiri maxaad ka doonaysaa buu yiri waxaan ka doonayaa buu dameer baan soo iibsanaya insha Allah dheeb buu yiri waxba oran maayo buu yiri waayo buu yiri wuxuu lacagta jeebkii ku jirta dameerkan wuxuu joogaa suuqa dadkii juxal lacagtii waa laga xaday markuu sii socday dadna galabtii soo maray isagoo bilaa dameera dameerkii meel la yiro insha Allah haday lacagtii marka bal xukuumaddu cidii lacagta haday mashruuca iyo sababtu u fashilmay gudoomiye Ciro isagoo si wada hadalkiisa waxa uu sidoo kale mar kale ku celiyay cambaareynta mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne oo muddo ku siman 30 cisho xiligan ku xidhan xabsi ku yaala gudaha Hargeysa xildhibaanadaasi waxay xidhan yihiin muddo ka badan bil waxay xidhan yihiin nin shacbiga sida la sheegay oo ganacsada odayaasha deegaanka mid ka mid ah anshaar wuxuu yiri wasaaradda dakhliga waxa nagu tiri waraaq baan noo qornay xeelanaanta aan leenahay la soo daayay xildhibaanada wuxuu nagu yiri waxa soo diiday xeer ilaalinta oo tiri idinka idinba xidhnaa shirkad buu xidhan yahay miyaan la yaab lahayn xildhibaan xasaanad leh in shacabka inuu xidhnaado bil gudoomiye Ciro oo telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada inay ka furmaan 19 bisha tan magaalada Djibouti caasimadda waddanka Djibouti in ka xisbi ahaan lagu soo wargeliyay iyo mowqifaan dhawaaqooda ku aadan heshiiska Somaliland iyo DP World iyo dhawaaqii ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbigaasi uu ku difaacay isla heshiiska Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World isla markaana jawaab uu ka bixinayay dhawaaqii heshiiskaasi lid ku ah oo ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre 19 shirka dhacaya naloobana sheegin mana ogin laakiin de xisbigu tala guud buu leeyahay oo waana ka mid xogayo hadalkiisii uu yirina de xisbigu ku metelay
haddii wax lagu kabayana waa lagu kabaya xisbigan xaq u leh ku kabo wixii lagu kabay xuseen axmed caydiid oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani oo isla kulan warbaahineedka goobjoog ku ahaa iyo dhankiisa erayo kooban kaga hadlay isla qodobada gudoomiyuhu xusay ee ku aadan heshiiska DP World iyo mashruuca xambaweyne weelka loo samaystay tuugada shirkadda aan diiwaan gashanaynin xalaal dalkeeda ka ahayn ayaa dal kale nooga jiraysa waxaan leenahay dee taasina inaga inoo taalma jooge ummadu halka ya marka horna way qaltantay marka iyadoo haraadka ku jirta u dhiibatay talan codbaan ku siinayna maanta waxaan umada u sheegaynaa inaanay cabaynin inta kulmiye uu talada joogo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.